أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي هاد نوغو عصبتهاي مع السند كسر دوا دوا كفيد نما أعلن سيدة ميديا فضلاً هدا نوغو عصبتها سبسكرايب ساركم بالك فرد دور ركي قدن بي وفيد نما أربعة أخذ بحساسي أي نوصة سعودة فضلاً نلاتشوك حب حساسية محو ها وجيت كولن كي روبلي يا معارض كي مدحر مامل قبلية دال كيس لما ركاسينة رقوة وين أو معارضة هاي أيها الكاسي كمغنى رئيس الوزارة حكومة تحل قارسين محمد حسين روبلي مدحر الدولة قبلية دال كي يخار كميد آهي قولها ميدو كمشرحين تا معارض كايا حالي كولن كارا هي كوياشا مقالدة مقدشو كولن كاني أو كرد عاي قريقا ومدح وينها قلمودك أحمد عبد كاري قور قور كدقن ياي مقالدة مقدشا يا كسو أذية يدو شالي قلب لسو قبل قبيه اسلام مركاسين جد والدورة شلقة سوساري شركي روبلي يا مدحر مامل قبلية دال كا كولن كاني أي حالي isugu yimaadeen roble madaxda dawladda goboleedada iyo xubnaha ka socday golaha midowga masharaxiinta mucaaradka waxa gogosha dhigay oo madaxda casho sharaf u sameeyay madaxweynaha galmudug ahmed abdi kaari qorqor golaha midowga masharaxiinta oo muddooyinkii dambe u muuqday mid ku kala jabay siyaasadda dalka ayaa xubnaha ka socday ee xalay kulanka ka qayb galay ayaa waxa kamida madaxweynihii hore ee Soomaaliya xasan sheekh maxamuud rais wasaarihii hore ee Soomaaliya xasan cali qeyre abduqadir cusuble mustafa dhuxulow iyo abdi nasir abdulle xubnaha ugu cadcad ee ka maqnaa kulankaasi waxa kamid ahaa madaxweynihii hore Soomaaliya Sheikh Shirif Sheikh Ahmed iyo siyaasiga caanka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame kuwaas oo aan la cadeynin sababta ka baajisay kulankii ay xalay isugu yimaadeen xubnaha ka kala socday mucaaradka iyo dawlad goboleedada iyo xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame ayaa horey u muujiyay saluugiisa ku aadan isku shaandheyntii u dambeysay ee lagu sameeyay guddiga doorashooyinka balse ilaa ay hadda ma jiro siyaasi ka hor yimid ama saluugay heshiiskii shalay ay gaareen madaxda maamul goboleedada iyo ra'iisul wasaare Roble kaas oo lagu cadeeyay shaxda doorashada qaranka dhinaca kale koox qaati looga taagnaa muqdisho dhac xoogan u geysay jiray shacabka Soomaaliyeed ayaa gacanta lagu soo dhigay taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa faahfaahin dheeraad ay ka bixiyay howlgallo ay ciidamada amaanka saacadihi la soo dhaafay ka sameeyeen gudaha magaalada Muqdisho kuwaasi oo lagu sugayay amniga guud ee caasimadda dalka Soomaaliya howlgalladani oo ahaa kuwa qorshaysan ayaa waxaa lagu soo qabtay kooxo burcad ahi oo dhac ka geysan jiray qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sida uu shaaciyay gaashaanle Cabdi Fitaax Aadan Xasan oo ka tirsan ciidamada booliska Soomaaliya Cabdi Fitaax ayaa shaaca ka qaaday in raggani la soo qabtay ay gaarayeen ilaa 14 ruux kuwaas oo xilliga gacanta lagu soo dhigayay ku howlanaa furashada dadka rayidka ahi sidoo kale waxaa intaasi ku sii daray inay ku hubaysnaayeen qoryaha fudfudud sida AK-47 bastoolada howlgalka booliska Soomaaliyeed waxa uu ahaa mid lagu baacsanayay kooxaha qowleysatada ah ee dadka furta islamarkaasina banaystay hantida shacabka Soomaaliyeed waxaa suura gashay in la qabto 14 ruux oo ku labisnaa dharka ciidanka iyaga oo watay hubka fudfudud ayuu yiri gaashaanle Cabdi Fitaax Aadan oo ah kusimaha afhayeenka booliska Soomaaliyeed dhinaca kale wuxuu ugu baaqay shacabka Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka si looga hortago falalka lidiga ku ah amniga ee ka dhaca qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir bulshada gobolka Banaadir waxa aan ka codsanaynaa in ay nagu gacan siiyaan kooxaha kale ee aan ku raad joogno ayuu hadalkiisa sii raaciyay maalmihii u dambeeyay ayaa waxaa shacabka ku dhaqan gudaha caasimadda ay ka cabanayeen dhac baahsan oo habeen iyo maalinba loo geysanayay waxaana tani ay jawaab cad u tahay qeyladaanta ka soo yeertay bulshada oo qaati ka taagneyd murcad hubaysan si kastaba ha ahaatee labadii beri ugu dambeysay ayaa Muqdisho waxay ka dhacday gaar ahaan isgoyska Soobe rag burcad ah ayaa dukaan soo galay islamarkaasina maalin cad ayay dhaceen halkaasina waxaa qabatay kaamirada CCTV ee ku xirnay dukaanka islamarkaasina rag bastoolada wata ayaa soo galay gebi ahaanba dukaankii ay ka xabsadeen taleefannada qaaliga ah iyo wax kasta oo gacantooda qaban kara sidoo kale lacaga kaasha ayay qaateen tani waxay caddeyn u tahay in magaalada Muqdisho markii hore habeen laysku dhici jiray iminkana maalin cadday lays dhacayo guryaha qaar ayaa laysku soo galayaa layska dhacaya sidoo kale Muqdisho waxay noqotay Baraasiil oo kale oo maalin kasta lays dhacaya dhinaca kale wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa marka hore ugu hambalyeysay bulshada Soomaaliyeed toddobaadka xorriyadda oo weli lagu guda jiro qoraalka soo baxay xafiiska agaasimaha guud ee wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ayaa waxaa lagu sheegay in la fasaxay dhammaan shaqaalaha hay'adaha dowladda iyo kuwa gaarka ahi maalinta khamiista ahi ee ku beegan 1 Luulyo tallaabadani ayaa waxaa lagu sheegay inay tahay mid loogu dabaaldegayo munaasabadda 1 Luulyo oo ah markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo midowgii labada gobol ee koonfur iyo waqooyi ayaa lagu yiri warbixinta si kastaba ha ahaatee birinta oo khamiis ah ayaa ku beegan 1 Luulyo waxaana leenahay ummadda Soomaaliyeed hambalyo gaar ahaan bahda calan sida media sida weyn uga xidhan aad baad u mahadsantihiin waxaana idin leenahay hambalyo sanad guura wacan
فضلا دب الدور كيني هوري اي على سيد الميديا حق حساسيا دقر قب فاديا سينو قب دو ما ليس ياكو تغيد الكاسي قدر اسلام مركاسين وايهي سي سياسة دا ياسو ادلانيا اغاز ما هيا دا سردونك سوماليا فهديا سين حاج الداهر ايا سعودال عن لسي شاعين وحوكو غاري ودن كاسي قدر سيد الله حقي جوار باهين تبوغ شدي ساقر سوديقا ها ايا كسو اديسا حلي ودن كاو غلا يدورا شي اسلام مركاسين سيدي لو دردر قلين لها ارمها عودين تلوغا ارنسان ايو عاصمة دا مقدشو دو aya ahayd saameynta dhaqaale ee doorashadii ama ololihii 2017 taasoo dhabaha u xaartay guusha maxamed cabdullahi farmaajo oo tilmaamaheeda ku shaqeeyay 4 sano ee la soo dhaafay walina u muuqanaya in uu diyaar yahay in uu ku soo laabto kursiga socdaalka fahad ee qadar waa mid caadi ah oo qayb ka ah safarada uu bilooyin kadib ku tagayo dooxa balse waxa halkan cusub waa in uu ku soo aaday ka hor doorashooyinka iyo in uu isagu musharax u yahay kursi xildhibaanimo fahad yasin oo 4 sano ee la soo dhaafi aha gacanta mid geey farmaajo isla markaasina gaarayay go'aanada ugu waaweyn ee dawladnimada ayaa doonaya in uu kursiga xildhibaanimo ee beeshiisa degta maamulka Hirshabeelle kala wareego Faarax Cabduqaadir ma ahan kaliya wuxuu sidoo kale doonaya in uu soo saaro saraakiil kale oo ka mid ah hoggaanka iyo dharcadka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA jagada xildhibaanimo ayaa la aaminsan yahay in ay u goobayaan sidii ay isugu ilaalin lahaayeen 4 sano ee soo aadan haddii ay ku fashilmaan soo laabashada farmaajo maadaama ay tacadiyo iyo dembiyo waaweyn galeen intii ay xafiiska joogeen dhagar qab Fahad Yasin ayaa si aan la ogeyn Doomaalays ugu taga markasta dalkaasi Khadar hase ahaatee dadka ka shaqeeya garoonka Aadan Cade ayaa mamnuuc ka ah marka uu duulayo in sawirro ama muuqaalo laga qaado dhinaca kale dawladda federaalka Soomaaliya oo digniin u dirtay 12 jaamacadood oo qaar ku yaala Soomaaliland guddiga qaranka ee tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada hiddaha iyo tacliinta ee Soomaaliya ayaa soo saartay liis ay ku shaacinayso 12 jaamacadood oo digniin kama dambeys ah ay u direysa wasaaraddu qoraal ka soo baxay wasaaradda ayaa lagu furay jaamacadaha in guddiga ay kula soo xiriiraan muddo ku siman 10 maalmood haddii ay muddadaasi ula soo xiriiri waayaan ay wasaaraddu kala laaban doonto ruqsaddii ay diiwaangelinta ay hore u siisay wasaaradda waxbarashada Soomaaliya guddiga qaran ee tacliinta sare wuxuu ku wargelinayaa jaamacadaha hoos ku xusan inay guddiga la soo xiriiraan inta ka horreysa 17/7/2020 ayaa lagu yiri qoraal wargelin ah oo ka soo baxay wasaaradda guddiga wuxuu jaamacadahani ku wargelinayaa in haddii aysan guddiga la soo xiriirin ka hor muddada kor ku xusan in wasaaradda waxbarashada ay kala noqonayso ruqsaddii iyo diiwaangelintii ay hore u siisay jaamacadaha oo guddiga digniinta u diray ayaa waxaa safka hore kaga jira jaamacadda Admas oo ku taala Soomaaliland oo iyadu ku dooda inay tahay dalka madax banaan Soomaaliya iyo nidaamkeeda dawliga ah sidoo kale waxaa qoraalka lagu sheegay in guddiga qaran ee tacliinta sare uu la xiriiray 12 jaamacadood in ka badan 5 jeer isla markaasina ay iska dhagatireen oo aysan ka soo jawaabin dhinaca kale wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo u weheliyo agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdi Casiis Ibraahim Aadan ayaa habka fogaan aragga ahi kulan kula yeeshay madax ka socota midowga Yurub iyo hay'adaha UNIDO ee Soomaaliya kulanka ayaa looga hadlay horumarinta ganacsiga dhexe iyo kuwa yaryar ee dalka Soomaaliya wasiirka ganacsiga iyo warshadaha dawladda federaalka Soomaaliya Khaliif Cabdi Cumar oo halkaasi ka hadlay ayaa midowga Yurub iyo hay'adaasi ku bogaadiyay dadaalada horumarinta ganacsiga dalka waxaana uu sheegay in ay ka dawlad ahaan soo dhaweynayaan cid kasta oo ka qayb qaadanaysa horumarka dalka Soomaaliyeed ayuu yiri wasiirka si kastaba ha ahaatee wasaaradda ayaa waxa ay sheegtay inay guul ku soo dhamaatay kulankii ay la yeesheen midowga Yurub iyo hay'adaasi dhageystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka